دمعي مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا فشل ماي كدب مركي وكدقي مقالة اديس ابابا اي حارون تودن كيتوبيا هالكاسي او اي كسو دوويين مسوليين سرسريه او قترسن حكومة در رئيس الوساري ابي احمد هدبا محاي تهي دون استقرصون اي مدحوينها صوماليا اي دنها وكلي اي سفر كودن كيتوبيا هدي او شركة دبيا صدوناد اي ودمدا افريكا وغفر ما ايه اديس ابابا كقيب قلايو محاي تهي سبب تهي اسو دوويسي حكومة در رئيس الوساري ابي احمد وده هذا الله واسي اي اي سرقيا قرصون او كدعي دونا مقالة اديس ابابا اي اي نور بحنتي انكسو كوبين مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود ايا كدقي او قطنبينتي مقالة اديس ابابا اي حارون تودن كيتوبيا هالكاسي او اي شاقين دبلوماسيين تاي سياسيين تا مقالة دا مقدشو انو مدحوينه كقيب قيلي يو شركة ميدو غا افريكا او هالكاسي كفرميطونا خردقين الدونو موقف كاي كتاقن تا هاي دولة دا صوماليا وحاي او مقع بحيين فرقلين تا دولة دا ايتوبيا سؤالها اسوي دين تا مدانيكو قسو ديقديقيا ايا اح دولة دا مرتيدا لوي حي ملقا دعوان كرا محايا هاي تسودوين تهير كسريع هي مدحوينها ودن كصوماليا حسن شيخ محمود لوغو سميي مقالة اديس ابابا مركي وكدقي هسي يشي سؤالها كان اوردن ايا وحا كتشوابا ايا سفر كمدحوينها اي حقها هوسي اي ورباهين تحقوقا الكهشي كواسي او شيغا ايا مدحوين حسن شيخ محمود وشيدادي ساوغوين اي او هشيس كصومالي لان ايو ايتوبيا وغسو هور شيدين اي حي سيدا اي افكو دا كعد اييين اساقا ايو حقناها حكومة دي سكاتر ساني دبلوماسيين تاهي اين ايغا لصو مروا اي هشيس كان صحيحان هسي يشي ارهن كو آنو وهاين سيدا اي اوديقا ايان اي شعبكا وغدا دعين ايان او اه اين دولان لغو سو قادي للكا صومالي دا ايغونا اي دفاعيا هدي اي نكو سو نقونا سفر كان مدحوين حسن شيخ محمودو كقد ايغي مقالة دا دي سببا ايا سي هير سريع اللوغو سو دوي waxana soo dhaweyntiisa ka qayb ahaa xubno sarsare ah oo dawladda Itoobiya ah kuwaasi oo ka mid yahay Axmed Shide oo ayaa dis ugu dhow yihiin raisul wasaaraha waddanka Itoobiya inta badan soo dhaweeya madaxda Soomaalida ee dalkaasi taga Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dhinac marka laga eego soo dhaweyntiisa ay ka muuqatay badilaad iyo hoos u dhigid weyn maadaama uu aanu dhigiisu ku qaabilin ee report-ka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Bol International hase yeeshee marka laga eego dhinaca damaca uu kala ahaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud safarka uu ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa noqonaya waanwaan iyo wada hadal mid uu kaga dalbanayo dawladda Itoobiya taasi oo aan ujeedku ahayn inuu ka qayb galo shir weynaha 70-aad ee midowga Afrika oo halkaas ka dhacay arimaha ay xeel dheereyaashu ku sababaynayaan waxa koob ka ah diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ayaa shirkaasi u diri lahaa diblomaasiyiin kale oo ku metela hadii aanay dan siyaasadeed oo qarsoonin jirin hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor horeba iska xadiriyay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ilo wareediyadii ugu dambeeyay oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaana waxa ay sheegayaan kulamo hoose inay dhexmari doonaan raisul wasaaraha waddankaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya kuwaasi oo aan la shaacin doonin sida oo kalena lala wadaagi doonin warbaahinta kuwaasi oo si qoto dheer loogu lafaquri doono damaca madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo sidoo kale doonista waddanka Itoobiya heshiiska ay Soomaaliland wada galeen iyo aqoonsiga ay ku kala bedelanayaan oo Soomaaliya ay u aragto halis siyaasadeed oo ku soo wajahan diblomaasiyinta uu horkacayo Xasan Sheikh Maxamuud ee damacoodu uu ka qarsoon yahay shacabka ayaa guuldarrooyin siyaasadeed oo waaweyn la kulmay kadib markii ay hor istaagi kari waayeen heshiiska raisul wasaare Abi Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliland dhexmaray taariikhiga ahaa waana sababaha keenay inuu iska xadiriyo Xasan Sheikh Maxamuud magaalada Addis Ababa si uu xal uga soo gaaro damciisa tanina waxa ay muujinaysaa wajigabaha diblomaasiyadeed iyo dhaawac siyaasadeed ee soo gaaray siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo ay u muuqato markan inay si rasmi ah isu dhiibeen maadaama ay iska xadiriyeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadanaynaa warbixinaheena soo aadan.